waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay musharax madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Abuukar Aadan Cade oo u dhalay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cade. Soo dhaweynta loo sameeyay Dr. Abuukar oo ahayd mid saraysa ayaa waxa qayb ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, siyaasiyiin iyo xildhibaan hore. Ugu horeen qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee soo dhaweyntiisa qaybta ka ahaa ayaa ka sheekeeyay doorkii uu dalka ku lahaa Allaha u naxariistay Aadan Cade, isla markaana wiilkiisa ay ka rajeynayaan inuu la mid noqdo sida aabihii. Dr. Abuukar ilaahay baar waaye ma tihid marti iyo sharaxaad badan iyo tafsiir badan uma baahnid. Magaca waalidka marna ilaahay baar waaye wuxuu kuu keenaa mar laga cararaayo, marna waa mar loo soo ordayo. Marka mirihii aabaha Allaha jannada ka waraabiyo ayaa daaqaysaa, ilaahayna wuxuu ummadda Soomaaliyeedna waxay kaa rajaynaysaa sida dadkii iga horreeyay sheegeen in qoyskaasi qoys ehelo khayr yahay oo khayr lagu og yahay inta laga arkay. Marka waxaan leenahay musharaxnimadaada Ilaahay miduu raalli ka yahay ha ka dhigo, miduu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ku dagaalaha ka dhigo, mid wanaagii iyo khayrkii loo filayay oo ama laga arkay aabaha mid la mid ah inuu Ilaahay madaqaan ii sheeg uu sabab inuu Ilaahay kaaga dhiga. Ilaahay ku weydiininaa, Allaha kuu fududeeyo. Soo dhaweyntan maanta qiimaha badan oo aan u sameynay musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulla Cismaan, Dr. Abuukar Aadan Cabdulla Cismaan, soo dhowow Dittore musharax madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa subxaana watacaala inuu xilka uu kuu sakhiro. Sida ugaaska iga horreeyeyba uu tilmaamay, yacnii khayr badan ayaa qoyskiina lagu tuhmayaa. Waan rajaynaynaa waddankaana dhibaato fara badan buu ka soo daalay, faraskii cadda Allah kaa dhigo. Waana mahadsantihin soo dhowaada, shukran. Waxaan u taaganahay aniga aan ka socdaa dhammaan beelaha banaadiriga nabadoon u taaganaan ahay. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Professor Abuukar, soo dhowaan ku leenahay magaaladaada waaye, dadkaaga waaye, anaguna waxaan diyaar u nahay hiil iyo hob inaan ku garab istaagno. Dr. Abuukar Aadan Cabdulla Cismaan oo u sharaxan madaxtinimada waddanka, waxaan raacsanayaa inta ku soo dhaweysay sidaasoo kale anaan ku soo dhaweeyo, inuu Ilaahayna u sahlo in maaragta madaxtinimada la raadina Ilaahay u sahlo, kii waddankan ka bixiyo oo samata bixiyana Alle inuu ka dhigo. Horta calafaa la cunaayo, Ilaahay calafkiisii ha ka dhigo. Anigoo agwaaska beesha Shiqaal Gandarshe, waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo soo dhaweynta musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade, oo taariikhdiisu ay baal dahaba ka gashay ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, gumaysihii marka aan ka soo baxnay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee la doortay wuxuu ahaa Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade, Allah u naxariisto. Maantana waxaan soo dhaweynaynaa wiilkiisa oo taariikh weyn iyo astaan weyn u ah dalka. Sidaa awgeed, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato soo dhaweynta musharaxa Abuukar Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka, siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo dhankooda ka hadlay madasha soo dhaweynta ayaa xusay in isbeddel ku suntan daacadnimo ay kaga fadhiyaan Dr. Abuukar Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cade. Maan raxim, waa salaamantihiin dhammaantiin. Anigoon magac iyo xilkiin aan wada sheegayn, waxaa maanta aad iyo aad sharaf weyn ii ah, cisad mudan, qadarin mudan inaan ku soo dhaweyno musharax Abuukar Dr. Abuukar Aadan Cade ama Aadan Cabdulla Cismaan. Dr. ku soo dhawaaw, waxaad tahay aabaha wuxuu ahaa ninkii Soomaaliya doobo madax xurnimada, ninkii samata bixiyay xurnimada Soomaaliya keenay madaxweynihii u horeeyay. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ninkii maanta murunka iyo qaska Soomaaliya ka taagan, kii ka bixi lahaa Allaha kaa dhigo. Waqti waxaad noo imaaday aan u baahannahay,
وقت وحنو إمادي آنين صوماليا هجا فرسكي عداء جنرال كسيدو يري فرسكي عداء الله كسو ديري الله كاتيغو دكتور أبوكر كسو دواو صوماليا ودنك ودنكا قواي سيدي آبها مدحوين مدحوين دليباتهي مشرحة مدحوين دكتور أبوكر آدن عبد العثمان المسؤولين تحلبان لذا سراكيش الساري لقنك إيو مرت الشرف وكاله وحن الله لا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ورنتي شرف بين لوتا مانتا سودوينتا مشرح مدحويني أبوكر آدن عبد الله عثمان وأن مانتا كسودويني نجرونكا آدن عبد الله عثمان هذا عدة إنترناشونال إيربورت رنتي ويعني ومالين وين وشرف نوعا إن سودوينو مشرحة oo ah maaragtay sida laga dhawaajiyay nin dhaqtar ah oo maaragtay siyaasin ah ee ku noolaa dalka Mareykanka ee maanta u yimid samatabixinta dalka Soomaaliya xaalada ay ku jirto inuu wax ka qaban karo inuu wax ka qabtana u soo yaani u soo isku soo sharaxay maanta waa musharax madaxweyne waana taariikhdana dadka waxay tiraa taariikhdu dadka barta dunida waayeheeda taariikhdu dadkee barta dunida waayeheeda taariikhda waa xusuustaan iyo duriyada uu ka soo jeedo waa Aadan Cabdi Cusmaan madaxweyne wadanka ugu horeeyay madaxweyne oo taariikhda ku galay adduunka iyo Afrikaba cadaaladii iyo dimuqraadiyadda la isma baray shakhsi kasta kii waagi jiray iyo kan maanta dhashay waa ogeyn marka arinta Dr. Abuukar Musharax madaxweyne uu yimid maanta waxa waaye continuation dimuqraadiyadii iyo cadaaladii madaxweyne Aadan Cabdulle oo yaani u yagleelay ama dhidibada u aasi Soomaaliya inuu halkeedii ka sii ambaqaado waa wax maanta u yimid waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inuu Ilaahay u saqiro inuu Ilaahay ka dhigo kii maaragtay mas-uuliyaddaas xambaarkii ah inuu Ilaahay ka dhigo waxaan rabaa inaan u mahadcelin inta ka soo qayb gashay oo waliba baaxadda leh oo cid kasta leh maanta uu kusoo dhaweysay maxaa ay tahay airportka international airport Aadan Cabdi Cusmaan Dr. Abuukar Aadan Cabdi Cusmaan waxaan leenahay soo dhawow doktore waa wadanka waa wadankaagi waa Soomaaliya waa si dhawaa ula socotay inta meel kasta aad joogtay marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow waxaan ku rajaynaynaa guul sadaashan waa guul insha Allah ta'ala billahi tawfiq ugu dambeyntii musharax madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Abuukar Aadan Cade oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa kaga mahadceliyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta sida mugleh ay u soo dhaweeyeen waxauna carabka ku adkeeyay in qorshihiisa musharaxnimo dhawaan uu soo bandhigi doono isla markaana rajo ballaaran uu ka qabo in dalka uu ku hoggaamiyo habka ugu wanaagsan magaalada Xamar qali ugu ah magaaladii aan ku soo barbaaray aan wax ku soo bartay aan ku sameeyay shaqada qaarinka aan ku noqday macallin bare maanta waxaan ku soo laabtay anoo u taagan inaan hoggaanka madaxnimada wadanka inaan u tartamo waxaan rabaa inaan ka qayb galo samatabixinta wadanka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan waa safar cusub aan rabo aan doonayo inaan isu raacno annako mari doona jidkii ay mareen waalidiinteeni SYL jid toosan oo noo horseedi doona guul waarta maanta wixii ka dambeeya waxaan isku heli doonaa waqti badan aan isku wareysano aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijkayga siyaasadeed aad iyo aad waxaan idinkugu tahniyeynayaa sida diiran ay soo dhaweyseen maantay waa maalin farxad badan Soomaaliya ha noolaato intaa kadib musharax madaxweyne Dr. Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cade ayaa loo soo galbiyey hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaana uu ka dhawaajiyey in ololihiisa doorasho ay si toosa u bilaabatay una diyaar garoobayo sidii uu noqon lahaa madaxweynaha soo aadan 4 sano ee soo socota Zaki Ibrahim Ali Kalsan TV Muqdisho Eid Mubarak
مناسبة عيد أوليد كفرحي وعيد سي إيل كاقة قرابة دادا ياسحاب تادا أديقون ميل لتهين سياد حق العيد كوغود درتو حب لعق لآنا أديق سكورك خدمة لآنتا إيه عيد 2022 عيد مبارك إيه موبيل أبكا شركة دهب شيل هاو الفضيدي هاقة مالية دين.